hadda tusaale ahaan haddii aynu eegno wiigii lasoo dhaafay 24 saac ee kastaba qof Soomaali ah ayaa dilkiisa la soo sheegay 24 saac waa 7 cisho ee u dambeysay marka waxay nala noqotay annaga waxadan caadiyan ah marka qofkaas uu dhinto in la yiraahdo waa Soomaali wuu dhintay saacada laga damqado laakiin maalinta dambe mid dambe yaala marka ganacsigu sidiisaba waa meelaha noocaas meelaha uu ka dhaco dilku السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا برنامج كينا مالمها الدنيا دو ستوسين كاقا إيمانيا استوديو هينو كل هاي مقالة لندن برنامج كواحا مرتين ووا تضبات كان عيدروس إسماعيل علمي وكنو لا ودنك كوفر أفريكا إن كبدا لباتان سنو كمدا جناع ستادا صومالي دا إسلام كان كمدا هوغان كجالية دا صومالي دا إيه ودنك كوفر أفريكا وحونا قد كسيتوس إميكو جرا إساقو جوغا مقالة دا Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika inuu kaga mahad celinayno sida wanaagsan oo inooga aqbalay inuu ka mid noqdo martida barnaamijka ee toddobaadkan. Aydurus marka koowaad ku soo dhawo barnaamijka maalmaha dunida. Maxamed Saciid walaal waad mahadsan tahay iyo barnaamijka maalmaha dunida waan dhowahay aad badan u mahadsantiin walaal. waayahay adiga mudan Aydurus oo mowduuca barnaamijka aynu toddobaadkan kaga hadlayno waxaynu kaga hadlaynaa sababaha dilka Soomaalida ku nool gudaha wadanka Koonfur Afrika in ka badan 20 sanad ku nooleed wadanka Koonfur Afrika xog fara badan aynu jecelnahay inaad nala wadaagtid oo arrimo kala gadisan oo ka weydiino laakiin aan ku bilaabay dilka Soomaalida iyo dhibaatooyinka intaan u gudbin wadanka Koonfur Afrika dadka aan garanayn ama aan tagin u sawir waa wadan sidee ah markay timaado xagga la dhaqanka dadka wadamada kale kaga yimid ama ha noqdaan qowmiyadaha kala gadisan diimaha kala duwan dadka caalamka ka yimid ku nool wadanka Koonfur Afrika dadka South Africaanka ama u dhashay wadanka Koonfur Afrika waa dad noocee ah ama aad ku tilmaami kartaa maadaama in ka badan 20 sanaad la nooleed Maxamed walaal waad mahadsan tahay South Africa waa wadan ka mid ah wadamada mar haddii loo eego dhinacna waa Afrika dhinacna waxa uu yahay wadamada adduunka ee horumaray wadankani waa wadan ay ku nool yihiin dadyo fara badan waa wadan ay ku nool yihiin qowmiyado badan waa wadan ganacsigiisa wadamada Afrika ganacsigiisa kuwa ugu horeeya uu ka mid yahay waa wadan ay u soo haajireen dad badan oo soo galooti ah marka wadankan South Africa ma aha wax aan ama saacad ama waqti yar aan ku soo koobi karo laakiin waa wadan ka mid ah wadamada sida xorta ah loogu nool yahay ee dadku sida allaala siday doonaan oo qofka bini'aadamka uu doorto uu u noolaan karayo waan gartay waxaad ku nooleed 20 sano ka badan sidaad qeexdana waa wadan dhinacyadaas oo dhan ku tilmaaman ama astaan u ah haddana laakiin waxa uu moodaa markay timaado dadka Afrikaanka oo Soomaalidu ay ka mid yihiin in dhibaatooyin ba'an ay ku qabaan qaasatan markay timaado xagga ganacsiga arrimahaas marka maxaa sababa walaal horta mar haddaynu eegno dhinaca dilka iyo crime-ka wadankani wax u gaar ah maaha dadka soo galootiga iyo dadka kale ee ganacsiga haysta waa crime wadanka oo dhan quseeya waana inta ugu yar ee dhibaato soo gaarta dadka soo galootiga waxa ugu yar baa soo gaara dhibka ugu badan waxa uu ku dhacaa dadyooga wadanka u nool ee madowga ah meelaha ay dadka ganacsiga Afrikaanka soo haajiray ay ku ganacsadaan waa meelaha ugu badan ee uu crime ka dhaco dilkuna uu ka dhaco marka wax u gaar ah maaha dadka soo galootiga iyo ganacsiga waa crime wadanka dhan ka jira oo wax la wada ogsoon yahay ah waayahay aan dib ugu soo laabto toddobaadadii tagay in muddo iyo sanadihii ugu dambeeyayba Soomaalida ku nool gudaha wadanka Koonfur Afrika qaasatan ganacsatada wadadigu ka mid tahay ama aad hogaankii jaaliyadda Soomaalida wadanka Koonfur Afrika ka mid tahay waxaanu arkaynaa dhibaatooyin kala gadisan oo soo gaaray qaarkood waa la dilay qaarkood waa la dhacay bob dil dhibaatooyin aan la soo koobi karin ayaa dhacay ama ku dhacayba bulshada Soomaaliyeed ka mid tahay tusaale ahaan sawirkan wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka toddobaadkan dhacay xagee marka xaaladdu xagga maraysaa qaasatan tirada dhimashada Soomaalida iyo sababaha loo dilay haddaad inoo dulmari kartid Maxamed Saciid waad mahadsantahay walaal dilka dhacay imika dilku waa wax iska caadiyana oo mar walba Soomaalida ku dhaca laakiin dhibaatadan ama dhacdadan dhacday arbacadii la soo dhaafay sida ay dadku u fasireen iyo sida wax u dhaceen waa ay kala duwan tahay dhibaatadu sideedaba waxa ay ka dhacday xaafad Soomaalida ay degan tahay ee magaalada Port Elizabeth halka ayuu dibku ka dhacay wili xaafada ay Soomaalidu degan tahay dibkaana sidiisaba waxa uu ka dhacay nin ganacsada ah oo ah qoomiyadda Hindida ee dadka wadanka loogu yimid ee South Africaanka ah
oo nin aad caan u ah oo ganacsada ka xaafadaas ay Soomaalidu degan tahay ayaa isagoo gaarigiisa watay buu wuxuu marayay meel xaafada laga soo galo ay basaska caasiyaasha degan yihiin isaga iyo waxa is af dhaafay darawaliinta caasiyada wadankana marka aad eegto darawaliinta caasiyada ama wado oo halkan looga yaqaano tagaasida waa dadka ugu dhibaatada badan leh waa dad qoryasita waa dad inta badan iyaga is ugaarsada wadankana aad baa looga boqdaa markay is af dhaafeen ninkii gaarigii buu ka degay wuu baqday in la dilo gaarigii buu meel koona ka istaagay nimankii darawaliinta waxay soo qaateen patrol gaarigii bay ku shubeen gaari Audi ayuu ahaa gaarigii bay sidii ku gubeen ganacsatadii Soomaaliya hawshu markaa maanay soo gaarin ninka Hindiga waxa gubaya waa dadka South Africaanka ee caasiyaasha wata ay isku dhaceen gaarigii bay patrol dab qabadsiiyeen kadibna xaafadu waa xaafad ganacsi ah oo meel ganacsi ah Soomaalida iyo Hindiduba ay degan tahay dadkii baa u soo gurmaday ninkii markay arkeen ninkii ganacsadaha ay gaarigiisa la gubayo halkaas ay dhibaatadu ka bilaabatay dadka qoryaha sita ee idaacadaha laga arkayo ma aha Soomaali waa dad Hindi ah wadanka u dhashay oo ganacsada ah oo qoryo sharciyeysan haysta oo ganacsigooda ku ilaashada marka dhacdo noocaas ay dhac Soomaalidu qayb bay ka ahayd oo safka ugu horeeyay ku jirtay laakiin magacii iyo muuqaalkii oo dhan Soomaali ayuu qabsaday waxaana la yiri waxay dhacdadu dhex martay Soomaali iyo dadka tagaasida marka horta hawshu sidaasay ku bilaabatay laakiin ma ahayn mid Soomaali oo kaliya ah mid dadka deegaanka oo ganacsada oo halbay ku dhamaatay mar walbana wadankani marka ay dib dhacdo Soomaalida marka dadka soo galootiga la yiraahdo sawirka ugu horeeyo ee la soo qaato waa dadka Soomaalida sababtoo ah waa dad aad active u ah ganacsada meel walba oo wadanka ka midna la helo markay soo galooti noqoto sawirka koowaad ee la soo qaato waa Soomaali dibkuna sidaas ayuu ku bilowday waya aan dib ugu soo laabto dhacdadan kaliya maaha dhacdooyin kale waxa jira saameyn ku yeesha bulshada Soomaalida qaasatan ganacsatada Soomaalida ee ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika in badan oo kamid waa la dilay in badan oo kamid waa la dhacay dil iyo dhac iyo bob iyo la isku geystay warbaahinta caalamku way ka hadashay warbaahinta Soomaaliduna way ka hadashay marka dhacdooyinka noocaas ah yaa qalad kale dhacdooyinka noocaas horta waxa wanaagsan in la isweydiiyo meelaha ay ka dhacaan dhacdooyinka noocaas way jiraan waxaanay ka dhacaan meelaha ay badana Soomaalidu ganacsada ku leeyihiin waana xaafado isku raran ah oo aan booliska hadduu boolis jooga xitaa uma dhowa meela oo inta badan sharciga aanu ka jirin ayay dilkaasu ka dhacaan waxaana u sabab ah dadka degan oo ah dad aad noloshoodu u hooseyso ah dad boqolkiiba 90 aan haysanin shaqooyin joogto ah waa marka dadka noocaasi ahi marka ay gaajoodaan qofka ugu horeeya ay weerarayaan waa qofka ugu sokeeya ee dukaanka ganacsiga haysta ee ay ka heli karayaan waxyaabaha ay cunayaan dilku inta badan sidaas ayuu u dhacaa ma aha dil isirbeegsi ah ma aha dil shakhsi beegsi ah waa wax caam ah oo halkaasi maadaama una ka jirin maamul dawladeed oo adag booliskuna aanu joogin dilka inta badan meelaha noocaas ayuu ka dhacaa Soomaaliduna meelaha noocaas boqolkiiba 80 waa dadka ku ganacsada hadda tusaale ahaan haddii aynu eegno wiigii la soo dhaafay 24 saac ee kastaba qof Soomaali ah ayaa dilkiisa la soo sheegay 24 saac waa 7 cisho ee u dambeysay marka waxay nala noqotay annaga waxadan caadiyan ah marka qofkaas uu dhinto in la yiraahdo waa Soomaali wuu dhintay saacada laga damqado laakiin maalinta dambe mid dambe yaala marka ganacsigu sidiisuba waa meelaha noocaas meelaha uu ka dhaco dilku marka waxaa leedahay Soomaalidu qayb bay qaladka ka leedahay qaasatan markay timaado goobaha ay ganacsiga ka furanayaan oo sida aad sheegtay ay ku nool yihiin dad run ahaantii dhibaatada qayb ka ah oo haddii wax waayaan ama waxay cunaan waaye weerar ku qaada dadka Soomaalida oo goobaha ganacsiga ka furta marka adigu waxa u faham hadalkaaga inaad leedahay sababta loo weerarayo Soomaalidu ma aha kaliya inay Soomaali yihiin laakiin waa in ay ganacsigoodii ka fureen goobo ay adag tahay in ganacsi laga furo ها واسداس محمد meelo aad u adag bay Soomaalidu ganacsiga ka furin ayna gaadsiiyeen wadankana marka hore aanu gaadsiisnayn marka waxa dhibaatadu jirta ay tahay Soomaalida qayb ayay ka tahay meelaha ay ganacsiga ka furanayaan naf iyo nolol ayaa u geysay laakiin waa meelo boqolkiiba boqol noloshooda aad iyo aad qatar uga ah wayna og yihiin in ay ku dhimanayaan meesha noocaas ah waaye aan u soo noqdo xagga sharciga iyo ganacsatada Soomaalida wadanka South Africa sidii qaybtii ugu horeysa ku sharaxdo waa wadan horumaray dhinacyo kala gadisan adduunyadii markay timaado lagu dhaxnaalaan karo intaasoo idil marka loo fiiriyo
soomaalida ganacsiga markay furaan soo ganacsigoodu maaha mid sharciyeysan oo ka sharciyeysan dowladdii hoose oo ka sharciyeysan waaxda ama degmada markaas uu ganacsigu ka furan yahay iyadoo ay adag tahay goobtaas ganacsi laga furo haddana laakiin soo ganacsatadu ma maraan nidaamka iyo sharciga saxda ah ee loo maro marka ganacsi laga furanayo gudaha waddanka Koonfur Afrika marka aynu ka hadlayno ganacsiga Soomaalida Maxamed waa kala noocyo badan yahay ganacsiga magaalooyinka waaweyn ay Soomaalidu ka samaysay horumar badan bay ka samaysay ganacsiyo la taaban karo oo aynan imika tilmaami karin baa jira oo ay heer aad u sarreeya ka gaaraan ganacsiyada Soomaalida boqolkiiba 90 ama boqolkiiba 100 meelaha magaalooyinka ah ka dhisan waa uu sharciyeysan yahay canshuurta waddanka way bixiyaan wax walbana way bixiyaan laakiin Soomaalida ku ganacsata meelaha isku raranka waa sharciga jirin marka horeba shuruudo adag oo lagu xiran male furitaanka ganacsigooda kuwa noocaas oo kala ah waa laga yaabaa in ay meeshii joogaanba maadaama sharci adag aanu ka jirin in ay sharcilaan isaga shaqaystaan laakiin marka la yiraahdo magaalooyinka iyo meelaha sharcigu ka jiro boqolkiiba 100 sharciga Soomaalida way ay sharciyeysan yihiin aan dib ugu soo laabto markay timaado xagga ciidamada booliiska sida iminka shaashada ka aragtid waxa in badan oo kamid lagu eedeeyaa inay yihiin kuwa aan goobaha Soomaalida lagu dhibaateeyo ama ganacsatada Soomaalida meesha lagu dhibaateeyo iyo meelaha kala gedisan marka lagu dhibaateeyaba aan isla markiiba aan imaan ama aan u soo gurman mararka qaarkood waxa lagu eedeeyaa inay goobjoog u yihiin dukaamadii iyo goobihii ganacsatada Soomaalida oo la dhacayo iyagoo la weerarayo aysan waxba ka qabaneen eedeymaha noocaas maxaa ka jira maadaama 20 sano ka badan waddanka ku nooleed maxamed sidiisaba ciidamada nabadgelyada qaar ahaan haddaynu soo qaadano kuwa booliska ah waxaa jirta meel booliska uu joogo haddii ay rabshadi ka dhacdo booliska markiiba u yimaadaa sida hadda aad ku arkaysay shaashada kaaga muuqda dukaankaasi waa dukaankii ninkii dagaalku uu ka bilowday gaarigiisa la gubay waxyaabaha ay u yimaadeenna waa amnigiisa inay sugaan marka la yiraahdo booliska meelaha sharcigu ka jira way yimaadaan haddii aanay dhicin xaalad iyaga ka awood badan oo marmarka qaar ay dhacdo marka waxyaabaha boobka ay yimaadaan waxa laga yaabaa 100 qof ama 500 oo qof in ay dukaan ama 2 dukaan soo weerarto qof kale uu isaga baxaa dadku way galaan ilbriqsi bay dukaanka ku mariyaan boolisku marka uu yimaadana way kala yaacaan marka booliska mar walbaba waa ay yimaadaan meelaha dhibaatooyinka ka dhaco waa sida ay ugu dhow yihiin ama sida ay mar walbaba warka u helaan aan u soo laabto markay timaado goobaha ganacsiga ay Soomaalidu ka furtaan oo in badan oo kamid ah aad sheegtay inay goobo adag ay tahay in ganacsi laga furto maadaama aad kamid tahay hoggaanka jaaliyadda Soomaalida ma ka wacyigelisaan oo ma uga digtaan Soomaalida in aysan ganacsigooda ka furan goobahaas dhibaatooyinka uga iman karaan qaasatan goobaha ay adag tahay in ganacsiga laga furo in badan oo kamid ah hore loogu dilay hore loogu dhacay maxamed jaaliyad ahaan ma jirto jaaliyaddu inta ay isu tagtay ama ganacsatadu ay isu tagtay in ay yiraahdeen meelaha noocaasa waxaa ka jira khatar badan ee ha imaanina marka ma dhacdo in Soomaalidu ay wacyigelin samaysay oo ah wacyigelin ay samaysay oo ah in laga wacyigeliyo inaanay meelahaasi tagin aanay ku ganacsan badanaa dadku horta way jirtaa waa xaalad dhab ah waa arrin loo baahan yahay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba inay isku yimaadaan ay dadka ka wacyigeliyaan wixii maanta ka dambeeya laakiin qof isagu inuu ganacsi furto doonaya jaaliyadi ma amarto shakhsina ma amro meel allaala meeshuu is yiraahdo ganacsigaaga ayuu ka helaysaa lacag ayuu wuxuu sameeyaa ayuu ka furtaa ganacsiga mana jirto sida anigu aan filayo jaaliyad ahaan wacyigelin loo sameeyay dadka oo la yiri meelaha noocaas ganacsiga ha ka furanina waayahay markay timaado tirada dhimashada Soomaalida ku dhimatay ama lagu dilayba gudaha waddanka Koonfur Afrika ama ha noqdaan ganacsato ama ha noqdaan dhalinyaro kale oo Soomaaliya noocyada kala gedisan ee bulshada ama qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida lagu dilay gudaha waddanka Koonfur Afrika weli ma jirtaa tira koob ay samaysay jaaliyadda Soomaalida ama xiriir ka dhaxeeya jaaliyadda Soomaalida iyo safaaradda Soomaaliyeed oo kale oo dhibaatooyinkan soo noqonaya ay kaga hortagayaan wacyigelinna kaga sameynayaan isla markaana tira koob ay ka sameynayaan dadkii Soomaalida ah lagu dilay gudaha waddanka Koonfur Afrika maxmed waad mahadsan tahay horta marka haddaynu ka hadalno dilka iyo Soomaalidu tan iyo intii la ogsoon yahay Soomaalidu waxay waddankan u soo haajirtay bilowgii 90-aadkii markii dhibaatooyinku ay ka dhaceen waddankeeni
tirada laakiin marka anigu dilku sidiisaba aan ka hadlo 1996 laga soo bilaabo ilaa maanta tirada guud ee Soomaalida ku dhimatay wadanka hadii la isku celceliyo waxay noqonaysaa 2000 iyo ilaa 3000 inta u dhaxaysa number yar maaha numberka intaas leeg ayaa Soomaalida wadankan uga dhimatay 2000 ilaa 3000 oo qof muddada inta leeg ee wadanka lagu noolaa arinta tirakoobka ma jiro tirakoob rasmi ah oo la hayo sababtoo ah meelaha qaar ee uu ka dhaco dhibaatadu Soomaalida imika waxay ku tala jirtaa in ay diiwaan geliso oo ay samayso wixii ay number heli karaysa dadka dhintay iyo magacyadoodu inay samayso laakiin ma jirto wax imika xog ururin ah oo aan ahayn tan dawladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha qaybta qaxootiga ay ururisay oo ah oo qiyaas aynu ka samaynayno ma ogiye ma jirto tiro guud oo Soomaalida dadka haddaan u soo noqoto kale tirada Soomaalida dadka wadanka ku nool tiradu waxay gaaraysaa 50,000 ilaa 70,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa ku nool wadankan magaalo walba iyo meel walba oo ka tirsan iyo xaafad kasta oo isku rarano oo basiiba ah way ku nooshahay Soomaalida ganacsi baan ku leedahay waayo aan u soo laabto tiradaas aad qiyaastay laga soo bilaabo 1996 ilaa iminka sanadka 2021 Soomaali tiro badan aad ku qiyaasta 2000 ilaa 3000 qof inay ku dhinteen wax cadaaladda la marsiiyay dadkii markaa dhibaatooyinka u geysta Soomaalida ama ha dilaan ama ha dhacaan ama ha boobaan wax cadaaladda lala tiigsaday ama sharciga lala tiigsaday oo maxkamad weli la geeyay oo aad maqashay weli ma jirtaa intaad ku nooleed wadanka Koonfur Afrika muddo 20 sano ka badanna waa joogteen ها way jiraan dhacdooyin magaalooyinka sidaan hore kugu sheegay maxamed magaalooyinka meelaha sharciga weyn uu ka jiro ee dilka ka dhaco haddii la helo horta qofkii wax dilay oo ay boolisku gacanta ku dhigaan waa la xiraa way jiraan cases noocaas ah oo Soomaalida inta ay daba gashay ay ku guuleysatay oo dadkii wax laayay la xiray laakiin 80% Soomaalidu kiisaska noocaas marka uu qofku ku dhinto ka dhinto kuma dhiirato oo ma samayso in ay dacwooyin ka furto waxa laga yaabaa dukaanka maanta qof lagu dilo qofka la dilo meydkiisi la wada ogaay marka laga qaado ay jaaliyadu aaso hadduu yahay qofkii dukaanka lahaa ama hadduu yahay qof shaqaale ah waxa laga yaabaa dukaankaasi in ay shaqadiisu markaaba sii socoto haddii uu yahay ninkii dukaanka lahaa qofka dhintayna Soomaali kale ayaa yimaada oo markiiba iibsada ganacsiga oo sidii ku sii wata hadduu yahay qof shaqaale ahna qof kaloo shaqaalaha cusub u yimaado oo halka ka sii wata marka taasna waa dhibaatada keentay inta badan Soomaalida dadka dhinta dadkii dilay in la helo horena saan kugu sheegay meelaha isku raranka ah sharciguna aad awood ugu malaha Soomaaliduna halka ay joogto booliska iyo sida lagu soo qabto qofka wax dila aad bay u dhib badan tahay marka dadka dhinto inta badan kaysaskooda iyo wax loo xiro aad bay u yar tahay mana dhacda badanaa waayahay aan dib ugu soo laabto qaybihii dambe barnaamijkan oonu ku sii siqaynaa markay timaado xagga cunsurinimada dadka South Africaanka waxaa lagu eedeeyaa inay cunsuriyeeyaan Afrikaanka kale ee walaalahooda ee qaaradda Afrika kula nool ama Soomaali ha noqdaan ama wadamada kale waxaanu arkaynaa sanadii ugu dambeeyay oo lala kala gadisan oo wadamada Nigeria iyo dadka u dhashay ay baraha internetka iyo Facebook ay ka wadeen ay ku eedeynayaan wadanka Koonfur Afrika in walaalahoodii kale Afrikaanka ay dhibaateynayaan dadka la dhibaateynaya Soomaalidu ay kamid tahay marka arrimaha cunsurinimada taariikh dheerna wadankaas marka dib loo eego ku leh waa sidee eedeymahaas ka dhanka dadka Koonfur Afrikaanka waan ogahay qaybta hore barnaamijkeena ku sharaxdeen yihiin dad la noolaan karo maxamed wad maasantay walaal horta haddaynu usoo jeesano dadka South Africaanka marka aynu ka hadlayno ee wax cunsuriyeynaya waxa weeye qiyaas ahaan waan garan karnaa waxaad ka wadaa dadka madow ee wadanka nool ee lagu dhex ganacsado sideebay dadka ajaanibta naceebkoodu yahay horta dadka South Africaanka 80% waa dad aad u wanaagsan waa dad lana noolaan karo waa dad u baahan isfahan oo kaliya dadka South Africaanka ee madow haddii aan ku sheego 45% dadka wax bartay wadankan dad waxa aan ka hadlayno iyo cunsuriyad iyo qofka aad tahay ayuuna ogaan karinba ninka magaalada ku dhashay ma ogaan karayo marka waxay ku xiran tahay uun isfahanka nacayb gooni ah oo dadka ajaanibta loo qaba ma jirto waxyaabo waxa jira marka iska hor keena qaasatan Soomaalida haddaan u soo qaadano Soomaalida iyo dadka madowga ah isfahan la'aan daran baa jirta meelaha aan ku ganacsano waxa laga yaabaa meelaha qaarkood in luqad aan luqadooda ahayn ayna aqoonin marka qofka South Africaanka qof ragga dhalinyarada Soomaalida qaarkood luqadda way bartaan localka
luqadda localka qofkaa barta ee Soomaaliga ah way ka dhaweystaan qofka kale ee ajaanibka ah ee aan luqadooda aqoonin marka waa dad u baahan isfahan Soomaalidana dhibaatada inta badan waxa ku keenta isfahan la'aanta iyo luqadii oo dhibaato u imaata waxyaabaha noocaas ayaa dhaliya nacaybka laakiin nacayb jinsiyad nacayb ah oo Soomaali nacayb ma jiro dadka aan ku sheegay ee hadda aan ka hadalnay waa dad aan shaqooyin 90% haysan waa dad inta badan gaajooda waxyaabaha qaar marka ay ku andacoodaan waxa ka mid ah dadkani wadankeena yimaadeen waxay qaateen shaqooyinkeeni qaarkood waxay ku yiraahdaan dadka Afrikaanka ee soo haajiray gabdhaheeni bay xitaa guursadeen waa xaqiiqdii waa wax jira weeye ninka Afrikaanka kala halkan markuu yimaado sida uu ula dhaqmo gabadha South Afrikaanka ah ninka South Afrikaanka ee wadanka u dhashay gabadhiisa ulama dhaqmo marka ta kale jirtana waxay tahay ganacsiga dadka South Afrikaanka ma aha dad ganacsiga ku fiican dad shaqaysta ma aha waa la tijaabiyay hadda jaaliyada Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg waxa ay samaysay barnaamij ah in ay samayso dad Soomaali ah oo training ama skills siiya ama tababar siiya oo dadka madowga si ay u ganacsadaan oo ay ma aragtay ay noqdaan dad ganacsadayaal ah waa lagu dayay dhowr sano ka hor bay ahayd way socon weyday marka xagga shaqada marka la yiraahdo dad aad ugu jaban maaha waa dad inta badan guryahay ku nool yihiin wax lacag ma bixiyaan biyo ma bixiyaan marka waa dad aan shaqaysanin dadka noocaas oo kala ah waa waxa ay marka ay inay wax dhacaan ama wax dhiba sameeyaan doonayaan bay waxay adeegsadaan dadka Soomaalida ah wadankeena iyo ganacsigeena bay qaateen laakiin sawirka guud haddaan ka bixino dadka South Afrikaanka ma aha dad xun mana aha dad midabta koor iyo waxyaabo noocaas ku dhaqma aanu soo laabta ganacsatada Soomaalida waxyaabaha lagu eedeeyo oo aan ognahay in mid kamid ah sheegtay inay tahay goob ay adag tahay inay ganacsigooda ka furtaan waxa kaloo lagu eedeeyaa sababaha loo dilay inay kamid yihiin in dukaamadooda iyo ganacsigooda ka ag furaan goobo ay hore uga ganacsi yar ay ku lahaayeen dadkii madowga ahaa goobahaas markay dukaankii ka ag furaan Soomaalida waxyaaba lagu eedeeyo waxa kamid ah aan jeclayna wax ka weydiiyo haday wax ka jiraan in ganacsiga haddii qofku uu tusaale ahaan kiilada sokorta $1 uu siinayay kan Soomaaliga intuu yimaado kiiladii dollarka kiiladii sokorta $0.5 ka gadaya taasoo keenaysa in macaamiishii dukaankii hore madowga aado dukaanka cusub ee Soomaalidiina ay ka furfuran yihiin ay wixii raqiis uga dhigayaan kadib goobtii iyo macaamiishu uu la wareegayo waxyaabahaasna waa lagu eedeeyaa taasoo keenta baa la yiri sheekooyinka qaarkood ay dawadaasha noo soo qoreen in qofkii madowga ahaa dukaanka hore ugu lahaa goobtaas uu soo abaabulo kooxo gangs ama kooxo hubaysan oo weeraro dukaankii Soomaalida marka arrimahaas ma jiraan maxamed waa yar tahay dad madow ah oo ganacsi haysta sidaba hadaynu eegno muuqaal ahaan waa aad bay u tira yar tahay wax badanna ma aha tartan ganacsina Soomaalida marka horeba meelaha ay ka furayeen maba jiriba dukaamo madow ah oo ka furan waxa laga yaabaa meel yar oo sandaqada qof madow ah oo inta xoogaa yar oo qudaar ama dhowr xabo rooti ah ku gadayay laakiin 95% ma jiraan dad madow ah oo ganacsi haystay oo Soomaalidu inta ay ka dhinac furtay ganacsi ahaan u xirmay way taasoo ku sheego kala sandaqada iyo waxyaabaha yar yarka ah iska tacbaanka oo qaarkood xitaa Soomaalidu ay saacido oo dadka noocaas wax ka hor iibiyo xitaa ay caawiyaan yiraahdaan qudaarta iska iibsada waxyaabo noocaas way jiraan laakiin marka la yiraahdo tartanka ganacsiga dad madow ah sooma galaan dadka ajaanibta dhexdeeda ayuu tartankaasi ka dhaxeeya ama Soomaalida dhexdeedu ka dhaxeeya ama Soomaalida Etoobiyaanku ka dhaxeeya ama Soomaalida Asiyaanka kale ka dhaxeeya laakiin dadka madowga ah way yar tahay ama way adag tahay si lagu helo qof madow ah oo ganacsi intuu samaystay qof Soomaali ah daraadii u xiray arrintaasi waxay u badan tahay in ayna wax aad saa u sii weyn ayna ahayn laakiin dadka madowga ah haddii ay ganacsi samaystaan waxyaabaha ay ku doodayaan baa kamid ah Soomaalidu waxay ku doodayaan qaarkood haddii aad sii dhageysatay hadallada noocaas ah waxba ka jira male waxay ku oranayaan dadka Soomaalida waxyaabaha ay iibiyaan wadankooda ka keenan sidee bay ku sameyn karaan ganacsigan si dhaqso ah badan leh ninkan hadda dukaanka furtay ee sanadka ama labada u furan yahay sidee buu dukaan kale ku furan karayaa waxaas waa karti uu Ilaahay Soomaalida siiyay iyo aqoon ganacsi marleyba qof walba wuu og yahay Soomaalidu alaabna kalama timaado wadamadaas waxa ay soo iibsadaan sida ay uga ganacsadaan iyo faa'iidada ay u saartaan iyo ganacsi ahaantood mooyee ma jirto waxyaabaha lagu eedeynaya badanaa Soomaalida wax ka jira ma lahan واي ugu dambeyntii waxaanu soo gaarnay gabagabadii gonaanadkii barnaamijkeena oo kaaga mahad celinayno sida wanaagsan aad u faafisay ama aad u faahfaahisay jawaabaha su'aalihii dhowrkaanu ku weydiinay
qaybtan badana waxaynu martida barnaamijka ku weydiinaa talo iyo tusaalo in uu qofku markaa bixiyo hadba markii mawduuca laga hadlayo waxaad ku nooleed waddanka koonfur afrika in ka badan muddo 20 sana in badan baa usoo joogtay xaaladda soomaalidu ay ku nooshahay hogaankii jaaliyadaad ka mid tahay ganacsatadii baa dhinac kaga jirtaa arrimahaasoo dhan adoo la socda maxay tahay talada iyo tusaalaha aad siinayso dadka Soomaaliyeed ku nool gudaha waddanka Koonfur Afrika qaasatan markay timaado xagga amniga xagga dhaqaalaha iyo waliba xagga la noolaanshaha qoomiyadaha kala gedisan ee kula nool gudaha waddanka Koonfur Afrika maxamed wad mahadsantahay walaal horta inta badan halkan jaaliyad baa ku nool jaaliyad baa jirta magaalo walba Soomaalida kamid ah jaaliyad bay leedahay iyo hoggaan inta badan waxa waddanka hadda sanadihii ugu dambeeyay dawladihii kala dambeeyay ay soo magacaabeen safiiro inta badan dadku waxa ay eedeeyaan ama eeda ay saaraan safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka ku nool waxay yiraahdaan maxay arrinka dilka hadda wax uga qaban lahayd haddaad fiiriso hadda social media shalay waxa dhacday laba wiil oo Soomaali ah ayaa waxa la sameeyay dukaankoodii baa nin tuuga ugu yimaadeen waa laga dhacay dukaankii marka la dhacay nimanka tuugada way baxeen Soomaalida haddii aan ku sheego inta badan way hubaysan tahay meelaha ku nool in looga hormaro oo la dilo mooyee inta badan lama dilo marka waa la dhacay waa la baxay nimankii qoryahoodii bay soo qaateen Soomaalida nimankii tuugaday soo bursadeen iyagoo nimankii tuugada daba socdo eriyanayo baa waxa ku soo baxay booliskii iyo Soomaalida bay noqotay marka waxa ka dhashay meesha isfahan la'aan luqadeed dadkii Soomaalida booliska sidii sharciga qabay buu la dhaqmay istaaga qoryaha dhiga sidaan sameeya kan sameeya Soomaalida waxyaabihiiba may fahminba wixii marka Soomaaliga waxa laga yaabaa qofka askariga qorya gacanta ku hayso fiirinaya iyo actionka aad sameynayso sidaad u qabanayso sidaad dhigayso hadduu dhig ku yiraahdo xitaa qaabka aad u dhigayso fiirinaya ma aha dhig intuu ku yiraahdo oo qorigii intaad asaga ku soo jeediso aad dhigto marka isfahan la'aan shalay dhashay daraadeed baa booliskii baa waxa ay markay isfahmi waayeen labadii wiil ee Soomaalida way rasaas ku rideen hal wiil baa ku dhintay hal wiilna wuu ku dhaawacmay dhacdooyinka noocaasina way dhacaan ma badin taasoo kale marka haddaad arkaysa hadda waxay lahaayeen Soomaalidii safaaradii Soomaalida maxay la hadli laadahay dilkan dadkan dhibaatooyinkan dhacaya dadku safaaradday leeyihiin madaxweynaha waddanka South Africa iyo dawladda South Africa ayaa waxba ka qaban karin meelaha isku raranka ah ee dhibaatooyinka qaarkood ay ka dhacaan marka eedda inta badan safaaradda Soomaalida loo soo jeediyo wax ay wax ka qaban karto oo gacanteeda ku jirta baaha dhaliilo gooniya oo jaaliyaddu u qabto safaaradda way jirtaa laakiin haddii muuqa noocaas la eego ma jirto tala ahaan marka waxaan bixin lahaa aniga jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa hoggaankeeda safaaradda Soomaaliyeed ganacsatada culimada inta ay isku tagaan in ay dadka Soomaalida ka wacyigeliyaan in aanay ganacsi ka furanin meelaha isku raranka ah oo la og yahay 24 saac qof inuu ku dhinto anigu talada ugu fiican aan bixin lahaa waxay tahay in lala wacyigelin loo sameeyo la yiraahdo meelaha noocaas ganacsiga ka furanina magaalooyinka ka furta hadda waxaa jira dadka Asiaanka ah magaaladan aan ku noolnahay street walba marto waa magaalo amni ka jira wax walba ka jiro nin Asian waxa arkaysa dukaan yar ku haysto Asia ka yimid oo qaxooti ah Soomaaligu halku meesha isku raran ku samaysanayo marka Soomaalidu waxay u baahan tahay nooc walba in laga wacyigeliyo loona sheego in ayna ganacsi ka furanin meeshaasina ay tahay meesha ay ku dhimanayaan arrinta koowaad ee talada ku bixin lahaa waa taas in laga wacyigeliyo talabaadna ganacsiga magaalooyinka Soomaalida uga furan waa ganacsi aad u weyn badana Soomaalidu hadda magaalada Johannesburg aan ku noolnahay dhalinyaro 170 u badan yihiin 70 u badan yihiin 170 kaas dhalinyarada ahna waa ay shaqaystaan shaqooyin waxa ay ka shaqaystaan maalinla ah oo ay intii waxooda ku soo shaqaystaan guryahooda ku soo noqdaan aniga talada aan siin lahaa waxay tahay inkastoo ay Soomaalidu tiraahdo magaaladan nama wada qaado nin magaalada soo galay oo isaga mar hore ishabeeyay inuu annagana dhaho meesha ka joog dhalinyaro nooca ay sameeyaan laakiin waxaan ku wacyigelin lahaa aniga in ay magaalooyinka ganacsiga ka furtaan ee meelaha isku raranka iska daayaan jaaliyadda iyo safaaradda iyo ganacsatada iyo culimaduba ay ka qayb qaataan wacyigelintaas oo loo sheego dadka ku dhimanaya iyo waxay u dhimanayaan iyo wax kalaba oo waliba dawladda Soomaaliya xitaa ay ka wacyigelisay ay tiraahdo South Africa qofkii tagayo meelaha isku raranka waa dhimashay la soco haddii aad naftaada meel kale ku samaysan kartana ku samo marka talada aan siin lahaa waa taas maxamed aad badan u mahadsantahay waayahay run ahaantii waynu kaaga mahad celinaynaa kaasi wuxuu ahaa martida barnaamijka toddobaadkan Caydruus Ismaaciil Cilmi oo qadka si toos ah ugu jira isagoo jooga magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika Caydruusna wuxuu ku noolaa waddanka Koonfur Afrika in ka badan muddo 20 sano ah
kamid ah ganacsatada Soomaalida isla markaana kamid ah hoggaanka jaariyadda Soomaalida ee wadanka Koonfur Afrika. Aydrus waynu dareemi karnaa run ahaantii maalin mashquul badan ay ku tahay toddobaadkan barnaamijkan naga aqbashara iyo barnaamijyo kala gedisanba haddii ay bidnaa nagala qayb qaadan doontid bahda barnaamijka maalmaha dunida oo isku duuban waxaanu ku leenahay waad mahadsantahay maxamed waad mahadsantahay walaal aad baa ugu faraxsanahay maanta ilaan ani adiga kulanay waad mahadsantahay walaal aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa Aydrus Ismaaciil Cilmi oo qadka si toos ugu jiray isagoo jooga magaalada Johannesburg oo ka wareysanaynay barnaamijka mawduuca toddobaadkan ee la xiriiray sababaha dilka Soomaalida ku nool gudaha wadanka Koonfur Afrika waanigu waa Maxamed Saciid Saxaaf iyo guud ahaan bahda barnaamijka maalmaha dunida oo isku duuban oo idinkaga tagay meel bad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo